وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وعليكم السلام يا سلام. اسلامك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعلى ما نغيا مسؤولين تي نوسو دياري مناسبة رمتي قالي هاي مانتا ان هاكا سوغنمي وحنا هذه سوغنمي مسؤولين تي مدحدي هاوينكي داليالدي تاغيرياشي كوسو بيري حسبيكا كسو تيجر ربتي حسبيكا كولبية كوسو بيري حسبيكا وطني هذه هاد بعد مانتون وقوم بهالطريقة وهذا يكسر له هذا حسبك وطني قلب فرم يقع ما فرم يكسر له هي سياسيين عانى وارجي نتاجنا او كم ذا حل دباسيل بالقبلة او كم ذا تاجر ياشي فرح بدنا يرهب كبيري هذا نفوس يرهب كبيري بها يكتب موسى يضل يرضي مريسي عويل يا دكتور عبدي يا دمان مسؤولين تكلا عن مقعود ذلك الشيء إن أنت ما وحليه ولا الله يعلم كسر دولة كعب فرن وحن ما دام أيقول دم تايوا صور قابين دونا هذا الكه ما جوا بس وحن تعلينا عم باريو أو سي على جوا عم باريو حبيك ترسل كتير فلنتا حسبي وطني مدني حسن جوداد والله رئيس فشل عيق خلاصا ينم وار اللوكي وهذا ياك بحوي وهذا ودي ذي لا يركي سير مكرم وهذا ودي ذي هلدي سي عروتي سي حاسيس وهذا ودي ذي مسؤوليتي حسبك تلو هذا وهذا هو باقي نحن حكومة هذا مستوى هذا هو عم بارين لنا ولينا بعدا عند أي سوتشي نسيء ولا نسيء وش كتير ما قرر. ما كان واحد سوتشي ده إنه حكومة دا إن سيد دك دجا رئيس إيسا مسؤول كان صار يكتر سر حسب كوطني وها شارل مينستر كا أنا وزير كبيرها حسب كوطني. وأكو سوتشي ده إنه حكومة دا إن إفراح كقاطو وحرية دولة سوري لسوا صوفيتي لو حري قولك الكبيري دب جاي سمعي وحها ور بيس السحب سو تبيه سو شو اسمها ما دب كلي نور نهي كاسين دب مباه وعك الله يشاعي هذا كوبي تبقى كي مال إنه ساعات كهر إلا حري شيف عاقل أحمد داهر نيسو قري الله وحري بقاعد بدورني سبب الجوامي بڑا سال پرگئے کی گبل کا آورا وہاں بریا کبھر رئی سنتی فریدہ یہ دو اللہ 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 فرنی دو حب اللہ اسلام اللہ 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 جی دوئے بہت چوئے بھی آلے آ رہے ہیں بہت چوئے بھی حلد مانا دی وطنی کی سوچی دی مگانی کی نیلو چوئے بہت کلمیا واللہ حلیا لیکن حالی گرمتا وحبك قادم معي وحيدون إياك تشوكين معي هدف كودك تشوكين معي وعنه باقي أنا مال المواطنين تعال حري إن حرية دولة لو سوى لي ذا سار هلقا عايدة ما ما معك سعودي قبي يو تشارب هدوني سيد رئيس كارا وساري قبي يو ديكا معي ونكودي درسنين شاید ترام حیک نعیم و چانم و دکه کوین کود نکسه شعبی بود و حیک کدودی و مگر گناهسی که سومالی لان حسب که وطن و خود بالا قاضی که نوته عاصی مدت گناهسی که سومالی لان و هم تی سومالی لان هم که اسم متقطعی شعبی بود حیل آدی لعنتی آن مورونه کواری دا این تاسو چیز ما نگاری دنبت میشه لعنتی سپیده لعنتی آدی یه گریی گریی که بودی نهی مالي بدو قوتا ماشو وهي كعبنا ايه ما مفهوم وهي كعبنا ايه قال لي اي بحيه انه لو سوي دواي وهي كعبنا ايه
garoomadii dhallinyaradu koryaari lahayd oo la degay oo la bixiyey waxay ka cabanayeen cashuurtii faraha badna inay bixiyeen oo wax lagu martay garan waayeen intaas isagoo meel walba kama jirto wajaala runa kama jirto meel walba ka jirta waan jecelahay hal kelimad inaan naftayda ka idhaahdo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga wadani anigoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaalilan waxaan shacbiga reer soomaalilan u sheegayaa oo caddaynayaa in kursiga madaxnimada ee aan rabo ay igala weyn tahay jiritaanka soomaalilan waxaa kursiga aan doonayay madaxweynenimada igala weyn badbaadada soomaalilan kursiga aan ku fadhiyo ee golaha wakiilada waxaa iga qaalisan oo igala weyn badbaadada iyo jiritaanka soomaalilan waxaan diyaar u ahay horena diyaar ugu ahaa oo aan ka warqabtaa inaan diyaar u ahay tallaabo kasta oo qarannimada soomaalilan lagu badbaadinayo dariyaad dambe waxaa saxaafadda aad uga maqlayseen eedayn la isoo jeedinayay gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan shacbiga u xaqiijinayaa eedayntaasi inaanay ahayn mid jirta waxaan u xaqiijinayaa mar labaad inaanay eedayntaasi ahayn mid jirta madaxda waa la xagxagtaa marka meeshaynu ku socdana way garanayaan xagxagashaduna way iska badan doontaa haddii ilaahay ka dhigo guddoomiyaha golahu xeerarka isagu ma qoro golo wuxuu leeyahay waxyo gaara oo hawsha u qaabilsan xeerarkuna waxay maraan jaranjarooyin iyo nidaam sidii xeerarkii hore umari jireen kan hadda muranka la geliyeyna jaranjarada saxa ah ayuu mari doonaa labada golo uu mari doonaa haddana wuxuu leeyahdaa golaha guurtina waxaan rajaynaynaa markay ka soo gurtaan waajibkooda in golaha wakiiladuna dhammaystiro haddii ilahay ka dhigo ummadda waxaan ugu sheegayaa aniga iyo labadayda ku xigeen mudane baashe iyo mudane cali khilaaf naga dhexeeya ma jiro waxaa dowladda khilaaf la abuuraya inuu yahay xildhibaanadana waxba kama dhexeeyaan waa xildhibaano isku golaa oo walaala ah haddii dhanshiirka laga dhex saaro waxba kama dhexeeyaan waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada inay dhegaha dadkoodana u turaan oo ay joojiyaan inay ku wada hadlaan saxaafadda labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa wixii hawlaha uu leeyahay inay golahooda ku dhammaystaan haddii ilaahay dhaqo waxaan ugu niyadsami u sheegayaa shacbiga in arrimaha xeerarku iyagoo maraya meeshooda saxa ah ay dhammaan doonaan haddii ilaahay ka dhigo walaalayaal waxaan shacbiga u sheegayaa waxaa la ysku haystaa inaad fahamtaan baa loo baahan yahay idinkaa naga faham badan idinkaa naga siyaasiyiina waxaa la ysku haystaa maaha xeer waa mutakurin dagaalka ka dhacsado golaha wakiilada waa mutakurin dagaalka ka socda marfishmida waa mutakurin shacbigu ma ogola mudakurin iyo ogashi beesha caalamka annagaa ka nimi oo ma ogola mudakurin dubudhaca soomaalilan ictiraaf la-aanteeda waxaa keeni karaa doorashada uu la qaban kari waayo iyo dubudhaca ku yimaada waxaanay noqon doontaa doorashadaas la qaban kari waayaa inay soomaaliland dhaawac weyne ka soo gaadho mujtamaca dawliga ay la saaxiib kala tahayna saaxiibo badan ku wuriido haddii ilaahay ka dhigo beryaha waxaa ku bootay saxaafada qaranka way wada leena xil baayna wada saara gaar ahaan waxaas leeyahay maanta dee marka la eego jamhuuriyadda soomaalilan xilka ugu weyn mara wadani buu saaray yooyoonta baa beryahan gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ugu horeeya tv-ga qaranka iyo reediyowga
iyo joornaalada dowladdu masruufto waxay si badheedha cayyuten uga soo daayaan 24 saacadood otoyuutika yaa aan ku ahaan jirin maantana iyagaa daraabay. Waxaan leenahay madaxda yaa lacaayo kabaraanin in madaxda kurmiya in lacaayo, madaxda xukuumadda in lacaayo, madaxda mucaaradka in lacaayo. Intaa idinkiba xisbiga wadani maday ku kalifto inuu dadka beentay sheegayaan u sheego runteeda ayuunku jawaaba. Waxaa ka waran wataan dhaqanka kurmiya dhaqanka wadani kuma jirto in lacaytaho. Waxaan laakiin ugu yahay xisbi mucaarida oo xaqiiqada sheegaya oo dhalinaha tilmaamaya. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo xisbiga kurmiya haddii dalila sheego caytanka caytanka iska daaya warbaahinta. Waxaan ka waran wataa maanta waa xidhan wariyayaal, waa xidhan mas-uuliyiin axsaabta qaranka, waa xidhan ahwaano, waa xidhan uqaal oo kii ku dambeeyey haddaba soo sheegayay. Waxaan leenahay iyadoo la eegayo xaqa dastuuriga oo qofku leeyahay inuu fikirkiisa dhiibto, dhammaantood xorriyadooda haga sugta. Xisbiga qaarmaya ismiisrubaabanow si fiican u sharxayo waxyaabaha in ciraan jiri kurmiya waxaa ka mid ah tiifiga qaranka iyo radio halkiisa. Maanta maxay shubayaan iyagu 24 saacadood tiifiga qaranka wax macnana ma sii daayo. Wuxuu ka miisaaniyad badan yahay golaha wakiilada. Waxa uu ku shaqeeyaa cashuurta ummadda. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan ahay marka la eego brotokoolkii dowladda ninka saddexaad 24 saacadood ifa ku jiray oo cayl lacayro lahaay. Waxay la tahay waxaa ku jiray mas-uuliyiinta xisaabta qaranka mararka qaarkoodna xubnaha xukuumadda ku jiray nicibyihii way kacayaan. Radio halkiisana waa la dhigay. Waxay la tahay miyaynu ku tilmaami karnaa hay-ad qaran idinkaa magaca u soo bixin doona magaca usu soo bixin. Warbaahintii madaxa banaanayd baa ahay. Warbaahintii madaxa banaanayd waxaa lagu qaybsantay in la xiray iyo in baqatay ma haatif bee xaguu jiraa rumaal meeday waa xidhan tahay inta kalena waa cagajugleyn iyo hanjabaan waa la isku dayay geeldeer iyo geel dagaalan bay loo fuulo. Waa la sheegayaan warbaahintii madaxa banaanid qaar bay igaga guurayeen somalilando ii guurayaan masiraasa. Waxaan leenahay madax banaanida saxaafadda oo berigii hore kurmiya jeclaan jiray maantana necab yahay haloo suray xaq dastuuri u leeyihiin in af lagaadoodaan maaha laakiin warka saxa inay qoraan xaq bay u leeyihiin. Siyaasaddii kurmiya ee saxaafaddu waxay noqotay carajuuqi iyo jeebki ka caway laakiin waxaan filay waxaan filayaa xariga waa u dhabarbaygaysa waladkii soo gaari doona kurmiya. Hadaad jeelka tagtaana waalidinka soo dayaya mujaahidiin baa noqon doontaan. Doorashooyin siyaasadda xisbiga wadani waa soo koobaya waa nabar qabtaa waxa weeye inaan maalin lagu darin doorashada
biyaha waxaanu ku daro doorashada maalinta ku tari maayo haddii dee doorashada lagama waayo tanaabooyinka ku xigay waa loo diyaar shidaal xisbiga wadani wuxuu soo dhaweeyay yacni dib baad gashanaysa wadanka shirkadaha shidaalka laakiin shirkada raba oo kaba waxaan leenahay sharciga qara heshiiska xukuumadda la gashaa way baarlamaanka keena marka waxaan leenahay sharciga hawl oo hagoosanaan shaqadoodana ha sharciyoodo waxaan leenahay waa soo dhaweynayna garsoorka garsoorku ma ahaa meelihii ugu muhiimsanaa ee uu kulmiya ku ballan qaaday inuu hagaajiyo wuxuu kulmiya sameeyey waxaasna kulmiya wuxuu ku furtay dhowrsanaanta iyo madax bannaanida garsoorka waxaa maqlaysay beryo dhexe xaakimo ka hadlayay warbaahinta waa maxay yidhaahdeen wasiira waraaqmaso qori waa yidhaahdeen kiiskaasa u qaada sosaama ahayn waxaanu leenahay madax bannaanida garsoorka dastuurkii ku qoran tahay in la kala saaro xukuumadda sharci dejinta iyo garsoorka saddexdii waa xoogan kulmiya u baroosadijigadaarba ee lasoo ku fadhiisto